maanta oo taariikhdu tahay 15 bisha 7aad waxa muddo 120 maalmood ay ka harsan tahay waqtiga uu asteysan inay dhacdo doorashada madaxweynaha Soomaaliland oo 5 sanaba hal mar waxaan isla maanta ku eeg waqtiga kama dambaysta ah ee laga rabo in guddiga doorashooyinka ciimaan waqtiga la qabanayo doorashada sida uu dhigayo qodobka 6aad faqradiisa 2aad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyeyaasha xeer lambar 19/2020 kaasi oo u dhigan guddiga doorashooyinku waa inay cayimaan waqtiga doorashada 120 maalmood ka hor waqtiga doorashadu dhacayso madaxweynuhu waa inuu 15 maalmood gudahood ku soo saaraa digreetada cayimaada muddada doorashada kadib marka uu helo cayimaada guddida Soomaaliland ilaa iyo hadda ma jiro guddi doorasho dhammaystiran oo go'aan ka gaadha qabsoomidda doorashooyinka waxaana kaliya la ansixiyey oo la dhaariyey 4 xubnood ee guddida halka xubnihii kale aan xataa weli la ansixin khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya xukuumadda iyo mucaaradka ayaan isna weli heshiis laga gaarin waxaana socda kulankii 4aad ee loo ballamay wixii ka dambeeyay markii ergada dhexdhexaadintu ay soo galeen hawsha 3 kulan ee ka horreeyay kan hadda socda ayaa u muuqday kuwo la isugu soo dhawaaday sida laga dheehanayay sawirada iyo muuqaalada laga soo qaaday kulamadaasi balse ma jirin xogo dhammaystiran oo caddayn kara qodobada shir walba la iskula qaatay oo aan ka ahayn ku ballamidda maalinta xigta ka hor intii aanay bilaabin kulamadani waxaa kaalin isu soo dhaweyn dhinacyada ah waday ergasi iskood ee isu xilqaantay oo ay kalsooni siiyeen mucaaradka iyo xukuumaddu kadib markii ay Soomaaliland cagaha la gashay xiisad siyaasadeed oo sababtay in mucaaradku ku baaqan bannaanbaxyo lagaga soo horjeedo xukuumadda taasoo sababtay in xukuumadduna dhinaceeda qaado tallaabay kaga hortagaysa ficilada mucaaradka iyo taageerayaashooda madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa 7-dii bishii Maarij ee sanadkan sheegay in doorashada ururadu tahay mid ugu soo horreynaysa la qabanayo ka horta madaxweynaha isla markaana 3 urur ee ka soo baxay noqonayaan xisbiyada u tartamaya doorashada madaxweynaha oo uu sheegay inay dhacayso 13-ka bisha Noofambar ee isla sanadkan. 3 doorashada ugu soo socda waxaa u soo dirtay xisbiyada. Haddii aan la ilaahdo tuur bisha la ilaahdo iyo wiil u dambeeyay mid waxay guddida ku dhawaaqi doontaa inay diiwaangeliyo oo ay kartamayaan. Ururada xisbiyada mucaaradka ah ayaa kadib dhinacooda ka soo horjeestay hadalka madaxweynaha iyagoo sheegay in aanay aqbalin doorasho ka soo horreysa midda madaxtooyada ee 13-ka Noofambar. Shacabiga Soomaaliland waxaan u sheegayaa in doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland ku mideysan tahay 13-ka Noofambar 2022. Cid ku muransani ma jirto, cid ku murmi kartaana ma jirto. Waxaa gelaya oo sharci ah 3 xisbi qaran ee hadda jira. Anaga Cabdiraxmaan 2 xisbi baabisid oo tilaa waa idin baabinayaana waa joogayaa kuu suurtageli mayso. Wadahadallada hadda ayaa mucaaradku sheegay inay u socdaan si wanaagsan oo dhinacyadu isla garnaqsanayaan lana filayo in madaxtooyada la isugu tago maalinta axadda ahee soo socota sida uu shalay sheegay Cabdiqaadir Jirde oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee wadani. Shir wanaagsan ayaa noo dhacay. Si wanaagsan oo ixtiraam iyo milga leh ayaa qolo walba raageeda u cabirtay. Marka waxa hawsha ku xigtaana waxa weeye axadda iyadoo la isu dhan yahay madaxtooyada la isugu tago walka laga siganba qaado. Shacabka Soomaaliland, siyaasiyiinta iyo danayaasha arrimaha doorashooyinka Soomaaliland ayaa ka dhursugaya natiijada soo baxaysa maalinta axadda iyo ciidda tanaasulka samaysay ee soo gabagabaysay muranka soo jiidsamay. Cumar Saadiq, telefishinka CBA, Hargeysa. Ku soo dhawow qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee ku samaysay shirkadda Telesom ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah, ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah, ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo bad data ah. Qiimo dhimista todobaadlaha ah ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah, ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaaran ee billaha ah
kushuba $3 oo hel 8 GB oo data ah kushuba $5 oo hel 25 GB oo data ah kushuba $10 oo hel 50 GB oo data ah kushuba $15 oo hel 130 GB oo data ah kushuba $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah garaac $ xidig 88 shan afargeys ama shilinka xidig 22 shan afargeys ka faa'iideeyso qiimo dhimista ballaaran ee ku sameysay shirkadda Telecom Tayawa Telecom